way hagulutadan sharaftay kulka kulan aan isnaqdo feela intaas wali bahayna lan door ka warka hadana hadii una toosan gaan la warkeen hamil hotel karlaadi ul hayka Soomaaliya oo sharahi media deertii inta dagaalka Soomaaliya uli ba Ethiopia Hassan Sheikh Mahmud oo ul hayka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya oo si weyn ka hadlay mowqifka adka ee ku horjeesadeen heshiiska afgaroodka ee Ethiopia uli ba Soomaaliland kaasoo markaa ka sheegay news wada siiyay wadankan deriska annay Ethiopia ad ka maqleysan arima ku saabsan badda isku ma haysan anaga Ethiopia Ethiopia inay badda gaarto isku ma haysan dagaal naga dhaxay anaga Ethiopia oo Soomaaliya Ethiopia ay bad u diidan tahay ma aha waxaan isku haysanaa waxay tahay Ethiopia siday badda ku soo gaaray dadka Soomaaliyeed iyo caalamka ba waxaan rabaa inaan mar kale u cadeeyo Ethiopia hadii ay doonayso xeebaha Soomaaliya inay soo gaarto waa soo dhaweynaynaa waxaan rabnaa inay u soo gaarto sida Uganda ay xeebta Kenya u soo gaarto sida Burundi iyo Rwanda ay u gaaraan xeebta Tanzania sida South Sudan ay xeebta Kenya u gaarto sida Ethiopia lafteeda ay xeebta Djibouti u gaarto oo xeebta Kenya u soo gaarto oo kale inay Soomaaliya u soo gaarto warkaas waxaan filayaa aad iyo u cad yahay waxaan rabaa inaan la jahawareerin ra'yiga caalamka inaan la jahawareerin ra'yiga Soomaaliga iyo inaan la jahawareerin ra'yiga ummadda Ethiopia ee deriskana shacabka Ethiopia iyo shacabka Soomaaliyeed derisaanahay ismaannaan dooran shalayna waan ahayn maantaana berin oo aha doona laakiin inay jahawareeraan oo si aan jirin wax loogu sheego waan diidanahay waxaan gaarsiinaynaa fariintaas Soomaaliya in aanay mushkilo qabin laakiin wax intaas ka duwan inaanan yeelin wax Soomaaliya u gaar ah oo isticmaalka badda Soomaaliya u gaar ah oo dal deris iyo mid fog midba ay ka leeyihiin marna horena uma soo dhicin haddana ma dhicayso adduunyadu xeerar ay leedahay ay ku dhaqanto oo dowladuhu ka dhexeeya oo mujtamaca adduunku uu ku wada nool yahay Soomaaliya taasay ka mid tahay taasayna u hoggaansan tahay markii aan deriskeenna isfaham weynay matalan annaga iyo Kenya ayaa beri xuduudda badda meesha ay marayso Kenya bad Soomaaliyeed ma rabin oo kuma soo duuleynin laakiin xuduuddii maadaama aan hore loo calaameyn badda meesha ay marayso waa tan isku qabannay waa ka wada hadalnay markaas afgara weynana maxkamadda caalamkan tagnay sida ilbaxnimo ah ayaanan noo kala xukumay dib dambena kama dhicin maantana Soomaaliya iyo Kenya laba wadan oo saaxiiba ma dhahayee waa laba wadan oo walaalo ah ayaan dhahayaa sidaas daraaddeed waxaan rajaynaynaa dowladda iyo madaxda Ethiopia in uu miyirka u soo noqdo oo ay ku soo noqdaan dhaqanka suuban ee caalamku u yaallo inay ku soo noqdaan oo ay walaalahooda Soomaaliyeed la macaamilaan maadaama walaalaha Soomaaliya ay macaamilkooda ogol yihiin laakiin ha iska iloobeeno waxaas wax ka duwan ha iska iloobeeno ciidan badan Soomaaliya dejinaynaa iyo saldhig badan Soomaaliya ku yeelanaynaa mucaamilaadka ganacsiga iyo dhaqaalaha iyo u adeegidda shacabka reer Ethiopia wax probleem aan ku qabno ma laha sida qawaaniinta caalamiga ay qabto inaan u wada mucaamilno wixii dee kalsooni iyo issii wanaag iyo isku kalsoonaan badan iyo wixii waxaas wanaag unbuu sii dhalaaya ka yimaado mustaqbalka ah waa meesheeda laakiin maanta Soomaaliya intaas ayay diyaar ula tahay laantume afar sana ka tirsana ay kooxda Al-Shabaab oo hanis tv dowladda koonfur galbeed isaaq sheekh cali abdullahi iyo linkasaw iska jar iyo hanis tv taliska qaybta lixdamaada ee ciidamada xoogga dalka walina tababare shil dumisa ka qaaday gobolada Bay iyo Liba Bokol walina u sameeyashaadka ka jaray muddo kubadan tumi afar sana Jubaland oo geeka haban dhigtay ciidamada cusub oo Hindiya ay ku horseedow ka weerarada kooxda Al-Shabaab muhandas iyo warkan nin faahfaahiye Jubaland iyo ciidanka Hindiyaaradii ka horseedow ka weerarada gaadmada ee kooxda Al-Shabaab iyo la beegsada in gobol ee maamulasa Jubaland taliyaga ciidankun oo dardaaran injeedii
جيجا يشيغي إني والي هدوكو دنبي إيو كهول غالة دونين ميل بغن أو جوبلان إيه ولهايكا جوبلان يديني شي بغادي عيدما دون والي بنوسن رجي إني واجبات شو نقود دونين سيدين كتاوباري عيدن كون أول لكماغا عاو هان قران كوميد عيدما داني بسوغي ديو سردونكا جوبلان جي آي اس إيه مدى بغن إيو تاوبار دور نوعين اسكجاري كقاد داين حرومة غاركة أو يو توبرك قاذاين عيدما داني بسوغي دا جبلن دوان يلا جبا جبا يي توبركي مدد الاري يو قاذاين كاسو يو هكبر دان ورويل بولو مارمان إيه اسكري لن عربيو يني سيدن كاذاك وس انك شاقي دالشي دادكيس يو دينتيزب والي بو عيدن ان بادن ريك دالن يري الله كو حولي هيرار كشيشال دون مركي عيدن لقردو لمرو تيغانا دا جبلن يا دولي باكو سعودي هول غل خوغن او كودينيغا كوخدا الشباب عبد الرزاق عبد الله ادن ورتيل كارلادي بلد كان مقدشه اردي لي انديدي انتيو مركز غلام امتحانك دولدا او مقدشه بنان باه كدكي ابراهيم عبد الله يا وركن نفافاهيه اردي شلي 12 كان مالينكي روبكي ان كين كوداي اسغو قيين او قرقريون اي امتحانك غلي ان مانتا 2 ساعه لا خيرتو وا واخ قلده وان واخ وناغسن ماهن een waxa la rabay ardayga maadaama wadada jam tahay een roob daay shalay wadooyinka biyo fadhiyaan ee soo suurtagali karin in ardaygii soo dhaqsado oo wadooyin wareega maraayo qaar kood ay sabajaati awoodin qaar kood ay soo raacaan caas soo wareegsanaa biyo soo dhaxmari karin een in loogu daro waqti ay ahayd laakiin in 2 saac inta la xiraa hor muddo haraad ilaamiga tag la dhaho xogaa waa laga wanaagsan albaabka in laga xirto 2 saac laga xirtay aad baa ugu xunahay in waqti loogu daro ahayd bilaw ee jaamacad oo mudda qaybtay gher iyo way babnaan bax ka qabday qaar kamid ah ardayda geek inta dheedaas ee imtixaanka shahaadiga digsiga sare kaasay oo maalintii saddexaad ee geek u sagalay imtixaankan yana maalmooyin ka dambayay ka soo dhig guud ahaan dalka Soomaaliya gaar ahaan gobolada iyo guud ahaan ba ee biladka Muqdisho qaar kamid ah ardayda meelaysay tii xarunta jaamacad oo mudda ee qaybtay gherka galaas yana hiraabtan sidii koowaad iyo galaayeen iyo markaasay tii dhaaftay taasi ay sababteen maadaama ay la sheegay intii oo hadayeen oo xisadii halka daayeen qaar kamid ah macallimiinta iyo maamulki oo markaasay tii ardayda oo meelaysay tii ka galaasay yana wartaalada iyo kulan dhawayay aadan maasinta bismillaah waxaan ahay macallimiinta macallimiinta Soomaaliyeed macallin kamid ah macallimiinta Soomaaliyeed ahay saaka wixii meeshan ka dhacay waa wax tacadi ah oo yaani aad aad u xunahay waxaan filaneynaa ma ahan wixii aan filaneynaa iyo wixii dhacayna waa waxa u dhaxeeya farqi weyn waa la dareemi karaa saaka waxaan sugeynaa arday Soomaaliyeed oo mission-kiisa iyo dareenkiisa inuu taxan gala ku soo baxay kadibna xaaladda arkaysan isku bedeshay waxaan dareemayaa in xogaa ardayda lagu tacadiyay saaka arday u soo baxay inuu taxan galo oo soo baxay 12kii ee waalidkiis dhabar ka soo dharbaaxeen ee macallinkiisii la kurboonaayay daba taagan yahay inuu imtixaan soo gal orod in macnaa maxaa la yiraahay ii sheeg oo mudaharaad isku bedel iyo rabshado oo jidka isaago isagoo dareeskii wato wax dhibaateeyay waa xanuun aad u weyn taasna sababteed waxaan dhigi karnaa dhaliishaas inay qaadanayaan qolyaha dawladda oo imtixaanka ee qaar ku shaqale sababteed tahay ardayga waxa waay wuxuu u baahan yahay tem in la siiyo 2 saac saaka albaabka la xiray shalay 2 saac albaabka ay furnaa imtixaanka la galayay maanta 2 saac albaabka la xiray taas waxa la rabay inay bilcagsigeedii ay sameeyaan ma ahayn inay ardayga roob baaday arday shalay 12ka maalinkii roobkii aan kicin ku daayay isagoo qoyan oo qarqariyoonaya imtixaanka galay in maanta 2 saac laga xirto waa wax qalad ah aan wax wanaagsan ma ahan waxa la rabay ardayga maadaama wadada jam tahay roob daay shalay wadooyinka biyo fadhiyaan ee soo suurtagali karin inuu ardaygii soo dhaqsado oo wadooyin wareega maraayo qaar kood ay sabajaati awoodin qaar kood ay soo raacaan caas soo wareegsanaa biyo soo dhaxmari karin in loogu daro waqti ay ahayd laakiin in 2 saac inta la xiraa hor muddo haraad ilaamiga tag la dhaho xogaa waa laga wanaagsan albaabka in laga xirto 2 saac laga xirtay aad baa ugu xunahay in waqti loogu daro ahayd maadaama ardaygii Soomaaliyeed yahay oo wixii dalka yahay jiilkii Britain bedeli lahaa uu yahay sidaa daraaddeed wallahi baabuur badan muraayadaha laga jijibiyo wadada maraysay alxamdulillaah laakiin haddirtan qasaaro maal uu dhacay laakiin naf meesha dhicin oo waxa ka soo gaaray ciidamada rabshada ka hortaga oo ku hubeysnayn hub ee ku hubeysan waxyaabaha dhibka badan geysanin ee sida bududka oo kale tii wixii la madaysan dadka ilmeysiiso sidaa daraaddeed dowladda qaybta timid oo ardaydi taxaankoodi dibna u galaan sabab u ahayd ee rabshadaha joojisay way mahadsan tahay laakiin qaybtu inow arday lama xirin because markay imaadeen way kala carareen qaybta hadda imtixaanka inay gasho suurta gasho way mahadsihiin qaybta imtixaanka inuu sagelin rabshada dhacda sababta u ahaydna waxaan leenahay haddaan nahay macallimiinta Soomaaliyeed haddaan nahay bahda waxbarashada Soomaaliyeed haddaan nahay dadkii u bixii dalka soo saaray inaysan mardama dhicin sababta imtixaanku maanta kuma eko laastima ahan waa maalintii labaad
بري وحكتنا بيا نادما إن نعود ما تسيب سميل نعود لا بتو إلى إن كرتشينا أيها نكدوني نا سيب سميل نعود ميان هذه ما أنتوا حدا عشر نون قوة يعني بري سالا لاتان بحين نقول نسأو بحدا كين إسكو بدلان جنجس صوبت يتوح وعرضي وح وتقلم بود بود جان تيك ذا بين واي هذه هذا لو بدل عكس اللي قديو أول را بود بين تيك ذا جان وادي قرية قرية قاوة خلي كذي كان الباب كله حريق صبح والله نيو إن أنا جا هذا وحنا معلمين بهو حبرشانا قدر عد داري عد قامن وقدره إنه إني دبو سحان أي دبو سحان وسمر دم دعين سيدا درادي لا حلا نا هذا ما سنتين إنك سمر كدم باللي كقوله سيدا عرضي ده سنتين تجي سيدا لما من حري ما دام يوم مركزية تيجي في يوم لا تقلعي ما دام لما تيجي يوم مركزية تيجي يوم فصل تيجي كيو كلام حركم إذا والدي تيجي معلمين تيجي مركزية تيجي جوج هاي يوم مركزية تيجي دوبي يوغر الشغل أنتي دولة ده يوم كبدا لو وقت جم مركزية تيجي عرضي الصومالية تيجي امتحان كم فدا ذين ما دام حافظة غير يوكو يعني هو مدعي محمد يوسف حسن كان مدعي فريق الصومالية رنتي تايم كل وقت لقى الامتحان قوها إن لبس ساعة أو دولة إيش إن لحرودو أردت أن أقصد بدعي ساس الأبد يا مرك أردت أن كلبر أو بناك لوع لي وحين شكتين إنه دوين كان أي حرناين ساس درتين أي وصل دهين مرك وحادي على مرك امتحانك إن الحرق لبس صعب على لق الينبا أو الباب كل حرق إنك استوى دولة ما دخلت من الحلية لحري أردت مرك وحن كل طريق لعب عيد كستوى قبصة أي وح كستوى قبصة إن السدقان وحصلون أن ودون أكو حاليا أي وس ودون كحرنين سنساك ودعي الحال قلها لو ما دو أو كلابا أولج يو إنجليش إنك استوى هذا الحلي أرض اللي حري وما دو كوا دا أي دافتي لك إبراهيم عبد الله إنساك رادي هاي تي في جارلادي يا ما دو كحر أبلت كم بشر مامل كادم مذا بورها كوا جول كباي أو كرمير أنكور جلوة وسمر كاس كسامي كامم كبركيال كادم مذا يوسف محمد هذا يا وركم بورهني كدري maamulka degmada buur xakabe ee gobolka baay oo horey gudoomiyaha degmada buur xakabe ibraahim maxamed leysaamo iyo geeg waliba iyo kormeer ku soo biyana kaamamka hooskooyan degmada buur xakabe ee gobolka baay gudoomiyaha degmada buur xakabe iyo waliba isku warbiyay xaaladda dadka ku nool kaamamka sidoo kale waliba usbaakan diray hay'adaha samafalka ka howlgalaan degmada buur xakabe iyo dawladda koonfur galbeed Soomaaliya Ahmaan Raahim may baaboognay geega kaamka masar oo buuraha kabdoleelka dowladka buuraha kabkiyaal yah boognay may ba jirtay dadkii haafadoon degnaay antum buushish degnaay dhahan sidoo weelahayte oo guriyaalka feedinyin dhahan ahayte dadka hadba um badin hun guri raadiyeen wallahi ilaahay bo sareemay hadan ta kaaray unug baahan booraw dad wal haysada ma hay'adaha caalamiga iyo madaxweynaha iyo gudoomiyaha gobolka mayba ku osadaan dadku masaakinta dhahan in rafaadi baahad amaayayte anti gargaar la diiran hay'adaha caalamiga may ku osadaan anti ilgaar aan la hadan dadku buuxinta baahad amaayayte dadkii hadda haafadoon degnaay wal yar yar lanka tabi in shaqada dadka kale may foofa jiraan garaaba jiraan wal meel iyo ka garaabidaan beerta iyo falaayn muslimiinta bahaayaan ma la nan hadma in sheegayna inag baaha sakarada anti yaal iyo in sheegayaan may la rahay buusku heegay kulli haban soo siyaan oo buusku waa haban dagu doogna may ba falaane hatta may dadka reer buurka kaba oo dadku wal dhaaman ama jaalid roogan ama dal idubid walaay rooga hatta dadku goobo hootiga anti walan beesaaska dad daran samafalan suubiyan dad oo iyo aaminayaan wal handi bidan dadkii kaamanka lukoy dawal sadogay haska dad daran dal i dubud walaay rooga ummada ilaahay dubud walaay roogda dad sho is aawiyahayaan saddex buura dhibaatada ka dhidi mayahan wal aawin iyo nay wal oo in shaqada daryeel ama dad sho ama in shaqada oo aragayaan ma ah ilaahay is gargaaraan in si gargaare ari dadku walaanyagu in gargaare dan aamin magaaladan rooga ama inshaad buurra kab rooga doobanya wal maanti wal iska dartaan buushishkan oo magaalada kaamka masar iyo walaayibo gohote magaaladan duleedse rooga dad wal sadogahan dibbidu dad sadogahan dibbitaan oo ka aamin dan waayasan magaaladan doobanya dad islaam ee dooban may weela saanaha nan kasta dadaaloy geega ge oo in shaqada ka dambayt oo nus gargaara ma la geega gargaaran baahnin dadku may weela sanan kastanti tabartin isil qaama insha Allah wa billahi tawfiq bismillah alhamdulillah thumma salatu wa salam ala rasulillah wa ba'd insha Allah bi idhnillah karim geega way baa boqona oo roogna
kamleyti degmada buur rakab sida isan aragaytan waa dadka masaakanta inta ku jiraan guriyal soo aragaytan in kale kan guri nadaan umadaran dareema korto laakiin dhabaan jeey aragayta booshkan hamiinki haqaay dhawe sanadka dad la hamoodi roob dhaway hoosun daada ka gale mayba kale meel ka jira kushiimidii hota xad aragday yaabas feeri iraak idaari kushiinka kan oo saa kan oo saa kushiinka kan oo saa kushiin jirbad kan saara kan oo saa muddo ba jir insha Allah ubiidin la kari may fadaana kaamumkan nimankan roogan dadkan roogan wali kulli halde kaamate falan badnya kaamkan kori hadu marayna kan heedo aalamiga may balana degmada buur xakaab si rasmi ah hadii biya qoy wal qabayna tu wadanka Soomaaliya roogda fadaayt may balana foolbo in wadanka walan qabad hadii biya wal qabashan qoyti si san dareen maaytan wala dhabaate anta ka jirta argaas waa ku kan hadu meen kun kan oo saa rafaad kun feeri aaday sareete waato tan ayaa hoobtan sareena gadaas feeri tan ayaa dabka intii waa ku shiirag masgeel ka jira kan oo saa wadan ma ay aame inna lillahi wa inna ilayhi raji'un haya insha Allah bi idhnillahi karim ilahi gargar insha Allah way tabar wal hadala insha Allah maanta waxaan dhex joognaa kaamamka ee ku yaala degmada buur xakabo ilaah baa idin ku dhaarshay kul horta wixii aniga hadli lahaa iyo tusaalooyinkood kulay waad arki doontaan ilaah baa idin ku dhaarshay shacabkaani waa shacab aad u dhibaateysan oo ma aragtay marka degmada dhaxdood waliba barakac ku ah taasoo keentay abaare ka jiray gaajooyinka ka jira caruur aad u dhibaateysan anigu waxaad arkayso aad u daayiro oo ma aragtay laba sano jir xitaa uusan gaarin oo gaajo awgeed la baroranaya ma jirto maanta dunida dadka kale waxay yiraahdaan anaga gaajaanayso laakiin gaajo dadkaas ma haysto dadka caayirta degan ama meelaha boorka ka dhacaya dabeelaha ka dhacaya war dabeeshis hal mar soo kacda guriga halkaas u sii janjeerneysa guryuhu waa guriya aqal Soomaali ma ahan buushashki la garanayo ma ahan waa guriya aad u daciifsan inta badan hadii shacabka qaar yara jooga iyagoo inta kal markaas ay ku maqan yihiin inay soo shaqeeystaan oo ma aragtay dibada ka soo qaraabtaan caa wax la cunayo ma lahan Soomaa caruurti waxa cunayaan ma lahan dadkii oo dhan aad bay u dhibaateysan yihiin madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo ma aragtay gudoomiyaha gobolka iyo ma aragtay hay'adaha caalamiga ee ku dhaqan ma aragtay nawaaxiga Soomaaliya iyo meel kasto ay joogan ba waxaan ka codsanayna in shacabkan masaakiinta ah ee aad u jeedaan anagu hadda ma aha waxaan iska soo duubanayno kaamaad u fara badan ba ku yaala degmadaani dad aad u dhibaateysan beeri way ka ma aragtay waxa ku ma yaalo xeebihii biyaha ama meelaha biyaha laga soo dhansina waxa ku ma jiraan dad saas bay u dhibaateysan yihiin shacabka iyaguna qaybood kala duwan aad arki doontiin oo dhibaatada haysta bal waxaan rajaynayna in ma aragtay fariimaha anaga aan direyno hay'aduhu ay ka soo jawaabi doona iyo waliba madaxweynaha iyo gudoomiyaha gobolka waxaan leenahay maanta waxaan wax la iska indha tiri kara ma aha ilaah baa idin ku dhaarshay qof bani aadan qofka yimid unba ma aragtay dhibaatoonaya isaga kaligiisa ba qiiroonaya ilaahay ma la la doon baa diiko kooyay bi ibaadan haysana abaar ha galay beertan wal ma ka taal hool ma qobno wal una tan una tahayd kan roog ma la baa hanno ana naftay yaal ku ogon ee qob aa soo dhimadi wal meel kula kooyaa ma la shaleeday mid oo la surino dadi diddooka gohoyn hoolka muqabna sariirta muqabna walan hadan in saray male wujikoodan oo ka baahi ka gadni beerogan aaran ee abaar sideen ahaadun walan ku goosadaan male inta biyo kor ordaas biyo meel wadanku u hayna nafti abaa hamin dadis ka hoyno hamin ko bal deer ama doranta ku kooyayno on ka hoyna ku buusidoin bi muqabna baad muqabna walan hadan in saray male baahin gooyayto inin han deero dalani diddookan ninoole oo fadaan gaaya mahadle dadkan le buush fidiyo misaar kaanki misaari ana baahin leeyahay inta dalid diddo ku gooyin abaarta ma dheerani dhiiday hadla haad inta la fadhin oo nagaana baahin ilaahay ama hadle kori hoos ku aradagna hoosna baahin oo hayta korni irin oo hayta un gurina dhamaay oo inin in taban taabiyo nin gargaaro abaarta soo qaado oo nagaana baahdaas nin ku kiyo nin il biyo baahna lang walaale har horay buusha kar horay buura ka kaangi shafadiino aadna galantaan gobadana nin gargaaro inin baahagna dhibaatoysana eedan baahagna inta ka sanin inta fadhin bro dindi bro kan tumiyo na ilam bro na ma diira samal us sanad dheeradu baahagna baad uu hana buru idin mudmuno banan na hay ilaahay ma la heer wal male unigaana si baahanka uu yaan dadkaana birshi oo dadka shab dooyin guri weejiseen toogtiin waayeen gaar ma goobna wal alo kala ma e baahi oo an injin inta dharaaragna dhahana dhamaahay inin gargaaro baahagna raadi meedi aan kuur galay dhalinyarada ka shaqaysa sidaas nadeefiyo tababarta
بشير محمد عبد الله يا وركم بيدو هنين كدري راديو كنا لو معلومات كولي بوكو كوف كاستي هرا وكاستن كل هاو تتقار واشغالة من شركة شغيو كارن واهر فضيال سمعنا نولي يون كتير سنتو كوف كيو هر فضيو يون كشغيين ميلون ولي بوا قبلك دقاو بابورتو ولي با مالان كاستهان شغي تغيير دان يرو هر فضن لين نضافيو كواساق سارن بابورتو شلدوون محمد برير هاج ولي با اس كشغي سدي بابور دقوك ولي با اس كشغي اي لا لامسانة وسؤال الشيخ أنت فدي الله ولي بك دور بده ينتوز كشغة يسد شغدان هاي ما بلري محمد برير عاجي مدة لما سنة وكل كجرا هو كشغة هاي اليوم كل الغلاي مول غلاي ملا ما اليوم أو أنت ميلو فدي فني درتي لين رفضا إنما ولا كل استفيدا ملا لكن ملي كل ما كنا لكن شغة ما هذا قرا عشي والم مركب لو كوي أنت عصي شغة كست ولي بيدل لتا عقبت مرر كل ماو محمد يوي ديني عقبضوها الشيخان كله كله مو يعني الشيخ انت بعد انت عقبضوها المرقى لكو كل مامي بكم مدى الشيخة كم مدى باورة جياز باورة المرقى لكو عقبضوها ينقاسة كله كل ماس باورة باورة كدواس لماك دواس وعيال بدن او مشا محمد برير هج ولي باو سباق انتري دولت كونفر قلبت وسوانا كأسة دي انت الشيخ عبور يون سميان لان يرد درو فيسن او قرب اسلومان قبل ما بكو اتساني اني شغل او فيلني ويدي أنا يرد ولي دب في ديان دب يأكل كوكي ولي شغل لانع شغل لسي ساسا كوسا دوت غمر قبل سكست به حمد جاي محمد ولي به هبالة أنتي ولين كاركل أبدا تحسون كده أنت أنت مهم أنت فلو كوسا جو بشير محمد عبد الله ورتلك أرلادي بلدك بيدوا وياها قولوا تو أنا شرفت لها أنت سولي بها أنا لندورك جدول لندورك بنان كولي بها كمدا حوتين تا أو شاكتي إني مركز شويرك أنا لو مركب أو مراي بدعة كهدا حوتين تا يمن يا أحد يشاكتي إني مركز إذا مدي أو يوير رن لو مركب أو مراي بدعة سيو لي بدوي أنت هندية مركبك ينكورة إلا كمجا أو ترانس وور نيجافيتور يلا كبرتلما ما يسدي بدعة يونا لا أذيك سدايو غرها ودي أمر كارلين صارنا هنا taasoo sheenaas in ee si toos ah lanka dhowa markabkaas sida uu soo sheegay afigeenka ciidamada xootiinta ay xaya sare kaalmaad oo la kamaga dhowa stall square yesuna la ka weerri badweynta hindiya wareena la ka weerri tiro gantaalah oo sida markaas sheegeen gudaha waliba inta ka fadhanay warkii hamilinada wartel karnaadi warkuliba asina dareesiyana ali ibrahim waliba sare wes bashir oo noos ku doon waliba asina kalku kal hamin faydaa